wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee somalilan dr ciise kayd maxamuud xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka somalilan iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka socda ayaa gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee cigaal ku soo dhaweeyey wafdi sare oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka boqortooyada ingiriiska waxaana wafdiga hogaaminaya wakiilka somalilan u jooga dalka ingiriiska mudane cabdi cabdilaahi xirsi xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ingiriiska ee maanta hargeysa yimid ayaa waxaa ka mid ah gayfin alexander williamson oo ah xildhibaan baarlamaanka ka tirsan lagala soo doortay 2010-kii koonfurta deegaanka starfordshire lord stuart bullock oo ah siyaasi xisbiga conservativeska ah kana tirsan aqalka wakiilada alan hugh cranes oo ah siyaasi xisbiga conservativeka u matala gobolka welsh isla markaana ah xubin baarlamaanka ah oo laga soo doortay deegaanka fail of glamorgan sannadkii 2010 iyo edward lister oo ah la taliyo sare siyaasi arrimaha istraatiijiyadda ah horena ugu soo shaqeeyey madaxa xafiiska aqalka downing street ee ra-iisul wasaaraha ingiriiska waxaa kale oo wafdiga qayb ka ahaa maxamed yuusuf cali guddoomiyaha conservativeska soomaalida ee dalka ingiriiska xubnaha wafdigan sare ee baarlamaanka ingiriiska oo inta ay dalka ku sugan yihiin kulamo muhiim ah la yeelan doona madaxda qaranka ayaa ah xubnihii aqalka golaha house of commonska ingiriiska geeyey dooda aqoonsi raadinta jamhuuriyadda somalilan maxamed brandon bill telefishinka qaranka somalilan.